دسك العجا حضاف على قاعد موكتي وانا بلان حارس ترى صومات قرنا هذا نو انا وحي كلا كودي انا وحوي دد با نوين بان هي ان وحوي ان عرور بان لا اسكول ايديكتا ليد بان بحيا صومات قرنا subaxii waxay ugu soo baxay waxa weeyaan 16,000 oo gaadhi aan ku soo raacay ugu soo baxay marka guna marka aru ka hadalno shaqaalaha dawladdu waa nagan inay lacagtooda ay qaataan bil kasti oo wuxuu uga qaataan marka guna dhaadana gunadu haduu qof ka shaqeeyo gunadi waa la siin haduu shaqeyn waayana gunadi la siin maayo dawladdu kuma qaadato hey lacagta oo shaqaalu ka amanayeen shaqaalaha isku jira shaqaali maanta imaash shaqaalu wax isku jira qayb walba qaybta umulaysan ku isku jiraan qaybta waxa isugu jiraan surgicalkii isugu jiraan waxa maternitygii isugu waxay ku qaataan hotan imanka maamulka dhamaan waxay qaataan $1,500 midan ay iska qaataan xaq darra annaguna waxa weeyaan shaqaalihii qor waxa horaan hayo kuwa ku dhintay baahay waxaan qaataa $100 guna ayaan ka qaataa meesha $100 ma tani kuma hayno gunnadii caadigii waa gunnooyinka mushaaraadka isaga waa naga leeyahay oo reer bil kasta way helaan gunnada waxa weeyaan anagu wali waxaan mushaarkii aanan bixinin waa bishan socota ugu yaraan 10 sanad waan shaqeynayay wali maana aragay isbitaalka burcad meel la mid ah maana aragay meel ka cadaalad darana maana waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh istiidooyinkani waa kuwa ka soo baxay shaqaale weynaha kala duwan ee isbitaalka magaalada burcad iyo sidoo kale maamulka guud ee isbitaalka magaalada burcad ee qaar ka mid ah shaqaale weynaha ka hawlgala isbitaalka ayaa saaka waxay cabasho la hortageen xarunta maamulka ee gobolka Togdheer iyagoona halkaasii kula kulmay barasaabka gobolka Togdheer waxaanay shaqaaluhu ka cabanayeen inaanay muddo gaadhaysa 5 bilood wax mushahar ka qaadan in isbitaalka weyn ee magaalada Burco cabashadaasi ay saaka shaqaaluhu la hortageen xarunta maamulka ee gobolka Togdheer kadib waxaanu booqanay isbitaalka guud ee magaalada Burco waxaanu la kulanay agaasimaha guud ee isbitaalka agaasimaha waxaanu wax ka waydiinay cabashadaasi kasoo baxaysa shaqaale weynaha ee ku saabsan inaanay wax mushahar ka qaadanin ee isbitaalka guud ee magaalada Burco agaasimuhu waxa uu ku jawaabay inaanay shaqaaluhu wax mushahar iyo sidoo kale wax gunaa aanay ku lahayn muddadii uu joogay isbitaalka haddaba istiidooyinkani waa kuwa ka dhextaagan maamulka iyo sidoo kale shaqaale weynaha kala duwan ee isbitaalka ugu yaraan 10 sanad waan shaqeynayay wali maana aragay isbitaalka Burco meel la mid ah maana aragay meel ka cadaalad darana maana waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay intuu ninku agaasimuhu iska yimaado meesha oo uu soo doorto oo lagu keeno reer lagu keeno inta reer lagu keeno oo meesha yimaado oo hodhowna yiraahdo markuu ka urursa urso guriga ka dhisto oo odhanayo aniga lacagta deynka bixiya deynba meesha lagu leeyahay oo halkaa iska maro cidna wax odhan inta meesha loogu timiba noocaas aan ku jiraan arkin waxaan ka cabanayaa mushaharkay waxaan lahay mushaharkay uu toona nooguma yimaado oo lama wasaaraha kale lamid manihin oo dib u noogu dhaca haddaan by lord nahay lacagtan gunnada aan meesha ka qaadanana waxa weeye iyagu waxay ku qaataan hotan nimanka maamulka dhammaan waxay qaataan $1,500 midan ay iska qaataan xaq darra annaguna waxa weeyaan shaqaalihii qor waxa horaan hayo kuwa ku dhintay baahay waxaan qaataa $100 guna ayaan ka qaataa meesha $100 ma tani kuma hayno 5 bilood kuma qaadato hey lacagta oo shaqaalu ka amanayeen shaqaalaha isku jira shaqaali maanta imaash shaqaalu wax isku jira qayb walba qaybta umulaysan ku isugu jiraan qaybta waxa isugu jiraan surgicalkii isugu jiraan waxa maternitygii isugu maternity kuma jiro ayad bu ka qaataa maternity shaqaalaha waxa weeye waxay ka qaataa shaqaalaha meesha ururiska dadka lacag xadaaf laga qaadaa moogti oo aan bilaan xaris tara soomaad garan haddana waa anaga waxay kala koobdi anagu waxa weeyaan dad baan nin weyn baan hay aan waxa weeyaan aruur baan leeyahay iskuul idigata leer baan bixiya soomaad garan subaxii waxay ugu soo baxaa waxa weeyaan 16,000 oo gaadhi aan ku soo raacay ugu soo baxaa subax walba lacag ima siiyaan gaadhi ima soo diraan waxay iga yaraan waan ka laayay gunadaha dumarka waxa weeyaan meeshan wax ka qabad bay u baahan tahay oo in dawladda loo shaago u baahan tahay oo budget baa xitaa meesha inay bixi ku bixiyaa wuxuu aan shaqaalaha lacag siin maayo laakiin budget baan u qoraya budget kuna sanad uu kordhaa shaqaalaha xadaaf jir marba la qorayo oo amuuda ka badan hoosta ka sii iyo kor ka sii baa ka socota meel waxaan ku eegay markii anagu aanu meel aanu irsana garanay labadii kii gobolka iyo haystay ee caafimaadka iyo kii isbitaalka jooga isku afur noqdeen ayaan ciidanu isna garan weyno dabadna waxaan u garanayna gobolka oo dawladda ka weerka oo inuu maadno horta dabadna hoodo waxaan uga sii gudbano miyey meeshaan marano way noocay oo noo qontaa sistemi horta isbitaalka waxa weeyaan waa institution waana institution dawladeed weeyaan wuxuu leeyahay nidaamyo iyo kala sarreyn iyo maamul leeyahay
institution kaaba inta badan kolba wixii in go'aan laga gaaray soo dejiya sidaaba shaqaaluhu tusaalka maanta waniga joognaa shaqaaluhu horta tusaalka intii shaqada saxda qabaneysay shaqadii way ku jiraan wayna shaqeynayaan shaqadoodina wataan war kasti meel kasti oo soo marnay inaga naga geedka tusaalka sida ku in adigu timaadeen in shayga migu waxa weeyaan horta shaqaalaha sideedaba laba group baa loo kala qaadaa guri waxa weeyaan waa shaqaale oo loo yaqaan magaca shaqaale qaadanayo oo dawladda u shaqeeyo oo beerolina hadaba shaqaalaha beerolirka hadii ay leeyihiin bil baan leenahay oo wasaaradda ku leenahay waxa weeyaan de waxa intaas iyaga soo cadeysan laakiin bil kasta way qaataan waxaan noo soo haray gunnada waxa raado shaqaale qofkaas ma waa gunnu qaataa gunnadana macnaha waa dadka shaqo qabtid waxaad ugu shaqeysan ku siinayaa haddii shaqada ay qabweydina kuma siinayo qofka soo shaqeysanaya waa inuu helo gunnadiisa waa inuu helo xaq buu leeyahay su'aalka hadaan soo noqono su'aalka horta in caqabado badan baa iska jiray oo de aan ugu nimidnay haddii aan ka hadalno gunnada mashaaraad ma oranno gunnooyinka hadaan ka hadalno anu waxaan joogaa hadda su'aalka muddo shan bilood ah shantii bilood dhowr cashaaga dhiman berri waxaan ugu buuxdaa laba labaatan bishay ugu buuxdaa shantii bilood shantaa bilood in joogno gunnada marka laga hadlo hal bilood nagu leeyihiin alla ilaah waxaan ugu bishan hadda socota ina dhammaan oo dhowr labaatankeeda dhowr iyo tobankeeda kolba xilligii la qaadan jiray bay nagu leeyihiin laakiinse hal qof oo gunna qaatay ma jirto ka horta wixii ay shaqaaluhu mashaar leeyihiin dee institutionka iyo wasaaradda ay ku leeyihiin taasi cidna ma diidano laakiinse waxaan ka hadlaynaa dee maadaama uuna hospitaalku laba bilood bixin karin oo bishii hadda haysaba laysku haystaay bil horena una bixin karin dee waxa weyaan anu hadda laba bilood baan bixinaa bihi horena bixinaya horta ma lihiin laakiinse waxaan ka hadlaynaa ee weli dhammaani weliba waa gunnadii waxay dhaheen shan bilood baan gunnana la siin intii agaasimo cabdiraxmaan joogay marka adigu intaad shantaa bilood aad joogtay way gunnooyinka bil kasta waan siinay afar bishaa socota bay aniga gunnadii anan weli siinin laakiinse afarta bilood kale waan siinay dee waxa horta wax lagu maamiyo wax kalea jira mar haduu agaasimihi hadlayo oo lahayo mataqaanaa meeshii loogu daray oo lahayo qofku dee saxaafadda waxaan ka sheegayna horta micno badan u sameyn mayso in laysugu jajawaabo laakiinse wax kastaa way cad yihiin anuu intaan joogo gunnooyinka waxay leeyihiin bishaa socota aynan lahayn bishuna weli ma dhammaani dee anoo imiday maalintaan imiday waxay ku yidhahdeen shaqaalu waxaan leenahay shan bilood oo guno aan leenahay saddex bilood oo gunaa leenahay amiin saddex bilood oo gunaa bayyay igu wareeshiyayyay ii sheegeen agaasibii igu wareejeen inay ugu sheegeen in saddexdaa leeyihiin taasi inay institutionka ku leeyihiin waa sax laakiinse su-aasha meesha tan waxa weeyaan su-aalku ma bixin karaa laba gunno gunnadii hore iyo tan dambe ma bixin karaa su-aashaa waa maya laakiinse su-aasha waxaa meesha taala see loo bixinna waa sax in qorsho laga yeesho gunnooyinkaas ay lahaayeen muddo hore soo socotay ama agaasimiyaashii hore lahayd dee su-aalka ay ku leeyihiin si loo bixinna waa qorsho dambe de in loo tashdo baahan laakiinse taan ka hadleyna waxa weeyaan waar maxaa afartii bilood ugu dambeysay gunnadoodii aniga ayaa gacantayda ku bixshay bishaa socotana gunnadii way nagu leeyihiin horta hal shay baa jira oo hospitaalka waxa weyaan shaqaalaha aada bay u badan shaqaalihiisu marka la eego hospitaalkuna waa hospitaal dowladeed oo hospitaal bareefada maaha qaabka uga shaqeyna waa cost sharing qof kastoo ku yimaadaa wuxuu rabaa in discount loo sameeyo dad masaakiin in free loo sameeyo macnaha qof kastoo loo shaqeeyey lacagtii uu bixinayaa ama waxbaa laga helayaa maaha qaabka cost sharingkeena xaddi baa jira uu bixin karo sidoo kale expensis hospitaalku uu baxaya dee aad bay u badan yihiin oo intaasoo qof u shaqeynayo expensis kastiina waa la soo iibsadaa shaqaaluhuna aad bay u badan yihiin dee warkaa iyagoo qaar cabanayaan intii dee shaqaysanayna waa kuwa shaqadooda iska socota ayaa la xigay ducaali bukhaari telefishinka sahan bartamaha cusbitaalka waa cumar soomaali warbaahinta galeyd midiya cusbitaalka guud ee magaalada burco